xildhibaan ibraahim jaamac cali rayte oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada somaliland ee laga soo doorto gobolka sanaag oo soo gaadhay magaalada ceergaab ee xarunta gobolka sanaag ayaa waxa ugu horeynba ka hadlay xaaladda nabadgelyada ee gobolka sanaag, isagoona sheegay in socdaalka madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi uu ku imanayo magaalada ceergaab iyo gobolka sanaag uu rajaynayo in lagu soo afjaro arrimaha nabadgelyada ee ka jira gobolka. waxaana isagoo xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi: marka ugu horeysa aada iyo aada baan u faraxsanahay inaan soo gaadho goolkaygii nabadgelyo kusoo gaadho, weliba iyadoo madaxweynihii jamhuuriyadda uu kusoo beegan yahay socdaalkiisii ugu horeysay ee dibadda ugu soo baxo. gobolkan howlo badan baa ka taagan, oo aan doonayo in wax itaalkayga wax ka qabashadoodana aan ku biiriyo, haddii bidmaayo iftiimintoodana inaan kala qayb galo shacabka reer sanaag. ha ugu horeyso arinta nabadgelyadu, gobolka kan isagoo markii horeba runtii goolada kale aada uga dambeeyey, oo marka la eego 72 sano intii ka horreysay Somaliland, gobolkani wuxuu ahaa gobolada ugu qanisan xagga ganacsiga, xagga dhoofinta xoolaha, beeyada, baacimushtarka, xagga tacliinta. gobolada ugu horeeya ayuu ka mid ahaan jiray, laakiin intii Somaliland lasoo galay waxaad moodaa inuu aada u haray. sababaha ugu waaweynna waxaa ka mid ah nabadgelyada oo ilaa xilliga aan marqura si fiican u sugmin. way adag tahay meel haddii nabadgelyada aanay sugnayn oo kalsooni buuxda aan lagu qabin in horumar uu ka dhaco. waxaan jeclahay arrintan nabadda oo ah ishuuga ugu weyn ee maanta gobolkan ka taagan, sidii loo soo afjari lahaa, sidii loo xoojin lahaa, sidii loo dhammaystiri lahaa waxa dhiban. in haddii bidna socdaalkan madaxweynuhu uu runtii u noqdo maxaan ku dhahdaa dabakariix weyn, wixii ka dambeeyana reer sanaag ay dee taladeeda la wareegaan oo la tashadaan oo ilaashadaan nabadoodii iyo wada noolaanshahoodii iyo iskaashigoodii iyo wada qabsigoodii. geesta kale, xildhibaan ibraahim jaamac cali rayte waxa uu ka hadlay ololaha musharixiinta kala duwan ee Puntland ay ka wadaan gobolka Baran, waxaana uu yidhi: muuse markii uu muuse biixi markii uu ku jiray ololaha Soomaaliland buu olol uga socday, laakiin kalilka shanaad iyo gobolka iyo Jabuutiba olol haddana waa ka socday. ma aha in Soomaaliland ay dhulkaas ka mid yihiin, laakiin dad taageerayaal inay ku leeyihiin doonaya muuse taageeray ayay ahayd. waa suuragal inuu olol ka socdo, waa suuragal dad dadka tartanka ku jira qaarkood taageeraya inay ku jiraan. laakiin sidaynu ognahay, Puntland maaha nidaam dimuqraadiya oo cod meel lagu ridayo iyo axsaab leh. waa doorasho ku salaysan qabiil iyo reer, odayaal baana wax soo xula, madaxweynahana marka dambe baarlamanka, kuwa odayaasha soo xuleen ayaa baarlaman noqda oo baarlamankaas ayaa madaxweynahana doorta. ma aha nidaamkeennii oo kale, laakiin waxay muujinaysaa inay jiraan dadka tartanka ku jira dad taageeraya inay halkana joogaan. cabdiraxmaan axmed ilsar, star tv, magaalada ceergaab.